xisbi ku yahay waa sharciga, laakiin hadday yidhaahaan waa sharci darro, waxa weeye iyaguna sharci darro ay noqonayaan. Marka waxay doonayaan afkooda iyagaa wax u xora, laakiin waxa weeye korinta waa sharci, waa dastuur, dastuurkaa qoraya. Waxaad haddii dastuurka qoro ay diidaanna waxa weeye wax dastuur ma jira weeye. Ayaabahan oo dhan waxaan maqlayay waxa weeye rag ku hadlaya beelaanu samaynaynaa shirbeelad hal la sameeyey. Waxa weeye 2001 markii la gaadhay ee la sameeyey dastuurka waxaa laga gudbay beelihii, waxaa loo gudbay kolayaal. Dalkan kolayaashaa ka talinaya, xisbiyadu ka talin maayaan. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran, laakiin xuduudda ay leeyihiin inayanaan sharci ma jiro oo dalku dastuur ma jiro, cid laga dhegaysanayaa ma jiro. Laba qolaa yidhaaha qolada madasha, odayaasha madasha, iyagu waxay u haystaan waa mujaahidiintii soo dagaalantay, waxay u haystaan geer ay leeyihiin in la maalayo. Marka iyagu waxay yidhaahaan fasaxa bay u haystaan odayaasha madashu, laakiin xisbiyada qaranku uma haystaan xaqna uma leh inay yidhaahaan shirbeeladii ka hadlaan, inay yidhaahaan wixii golayaashu ka soo baxeen waa xaaraan. Waxa weeye hadday taag ka watooyi mooyaan, waxa weeye waxay ku xaaraatooyayaan sharci golahan ka soo baxa bay ku xaaraatooyayaan. Sharciga golayaasha ka soo baxaana waa ka lagu shaqaynayo. Hadday fulintahay waxay fuliyaan sharciga golaha ka soo baxa, hadday karsoor tahayna waxay ka karaqayaan sharciga golaha ka soo baxa. Ninna ninkii yidhaahaa waa sharci darro oo waxa weeye maalintii horena waxaa laga cabanayay waa commission. Doorashooyinkana waxaa dib u riday commissionkii lalahaa labada sano waa xaaraan oo la shaqayn mayno. Haddana waxaan arkayaa xisbiyadii mucaaradka mid ka mid oo shahaado sharaf siinaya, shahaado sharafka kii siiyey baa haddana kii kale la qabanayaa. Waa xaaraan. Waxa weeye commissionkan cusub, waxa weeye waa commission cusub, wuxuu u bilaabmay 5 sano 13-kii markii kulo ansixiyaan baa muddadii 5 sanood bilaabmaysa. Commissionkii la ansixiyey mar haddii kulo ansixiyeen wax ka horreeyey wax ka dambeeyey waxa weeye maalintii gacanta loo taagay ayuu wuxuu noqday commissioner. 5-tii sano waa u bilaabantay oo u socota 13-kii u bilaabantay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Madaxweynaha way ka soo baxday, way dhaaftay. Waxa weeye waa commissioner cusub, wixii hadda uu keensaduun baa wax loogu qabanaya. Marka dadka ayaa lagu jahawareerin waxaa fiican in doorashadu inoo qabsoonto. Waxay inoo qabanaya waa commissionka. Commissionkiina waxaa ka maqan hal xubin, halkaa xubinna wadani way ka maqan tahay. Hadday keeni waayaan intaan kolaha intaan la dhaarin, golahu wuxuu qaadanayaa in xubintaasi ay ka tanaasusheeyeen xubinnimadii, waxaana laga sugayaa inay xubin cusub soo magacowdaan. Dalkana labadee mid buu noqonayaa, in dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmo iyo in qabaa'il lagu dhaqmo baa la kala dooranayaa. Laakiin nin walba intuu meel istaago inuu yidhaaho waxaan qabanayaa shir qaran, sharcigiina aan la meel marin, waxa weeye fulintana waxaanu ku usoo jeedinaynaa waxa weeye shuruucda dalka in la mariyo qof kasta, awoodu doonaya ciduu doonaya ha ahaado. Sidana dowlad lagu wada noqon maayo, waayo haddii la yidhaaho wixii waa qaatacay waa diidnay, maxay diidayoo qaatacayaan? Marka waxaan soo jeedinayaa waxa weeye golaha, waxaanu shacabka weydiisanayna waxa weeye annagu intii golo cusub imanayo xilka waanu haynana, shacabkana waxaan weydiisanaynaa inay noogu duceeyaan in Ilaahay xilkaa noo fududeeyo. 2 sano waa yar tahay, hadda durba waxayna ka tegeen 2 intii lagu murmaya commissionkan. Commissionkana 6 sano oo kale lagu murmi doonaa. Cabdiriis Riidac waa commissioner, ninkii aan ka ogolayni wuxuu sugayaa marka xilku ka dhammaado 6 sano. Haddana waxaynu ka bilaabanaa deshanta dambe la sugayaa. Marka si doorashadu inoo ku qabsoonto, aynu gacmaha iswada qabsanno, aynu doorashadii dedejinno. Waxaana lagu dedejin karaya waxa weeye in commissionkii inoo qaban lahaa la ogolaado, laakiin haddii la diido commissionka dee waxa weeye doorasho yaa qabanaya, ma labada xisbaa qabanaya doorasho. Waxaan soo jeedin lahaa shacabka Soomaaliland
waxaynu ku noolahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana in lagu cayaaro ma fiicna. Waxa weeye hadba nin baa xilka qabanaya, imise qof horaa tegey annaga inta dhimatay baa ka badan, hadda bar baa sii socda. Marka waxaan soo jeedinaya waxa weeye shacabka Soomaalila inaan nabadgelyada lagaga cayaaro, wax kale aynu haysanaa ma jiro. Waxaana hadda soo kordhay waxa weeye awl waxaynu ku dhammaysan jirnay gudaha. Maxkamadaheni waa laga cararaya oo EU baa loo qoranaya waraaq. EU dalka ma xukunto, waa hay-ad ma xukunto. Waxaana xukuma aynu ku kala baxanna ninkii wax ka qaba maxkamada, maxkamad baynu leenahay. Marka waxaan oran lahaa xisbiyadana maxkamadaha dee ku kalsoonaada, haddaydan maxkamadii ku kalsoonayn oo golayaashii ku kalsoonayn oo xukuumadii ku kalsoonayn deyaa ku kalsoontihiin. Midda labaad waxa weeye ninkii cadhoodaaba xisbiga wuxuu galaa inuu caytamo. Xisbigu male xisaanad male, shacabku lamid yihiin. Sida loo dhowrayo xuquuqda shacabka baa kuwa xisbiyadana in loo dhowro ay tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye nabadgelyo inu haysana, barwaaqo inu haysanaa, nabadgelyada yeena iskaga cayaari, nina nin kama xoog weyna, sharcigana aan ku wada dhaqanno ama xisbi ha noqoto ama qofka doola ha noqotay, qof sharci ka sarreeyaana ma jiro. Maya ma jeclaysanayno anagu, waxaan ku yidhi intaa la kordhinayay marna maana odhan noo kordhiya, awoodaanu noogu kordhiya ma lihin. Doorashadii haddii beri la qabanayo diyaar baanu, 15 sano waa badan tahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin inay yidhaahaan muddadii waa badan tahay, laakiin waxa weeye vacuum jiri maayo, meesha la badnayn maayo. Haddaynu intaan iska xidhno dhinacno doorasha dhici weydo, annagu ma ahayn waxaa dib u dhigaya. Waxa weeye annagu maalintii la yidhaaha doorasha loo dareerayaa diyaar baanu, xoogna kuma haysano, wax kalena ku haysana ma jiro. Haddii la yahay biraha la dhigaya berito doorashada diyaar baanu. Commission aan dhammaystirnayn oo kala duwan oo 6 bloora ayaa golaha loo soo gudbiyey oo hor keenteen kadibna la aasiyey. Xabiltanka siyaasadeed ee dalka ka jira ilaa iyo madaxtooyada ilaa xisbiyada mucaaradka taxan inaad idinka laftigiin waliba ka shaki doonahaan, aad madaxweynaha la safarteen oo taageero siyaasadeed aad siiseen oo ay kiligtay in 6 bilood la ansixiyo. Waxa weeye annagu 7 xubnood ba waa haynaa, 7 xubnood waa nala soo gudbiyey, 7 xubnood baa kulaha yaalay. Waxa weeye markii la doonay 6 baa soo xaadirtay, 6dii baa la asixiyey. Madaxweynahana waa madaxweynihii qaranka, Muusena maaha, Calina maaha, waa madaxweynihii qaranka. Ninkii aan ku odhan madaxweynaha qarankuna waxa weeye waa dembiile. Annagu lama aanaan safarin, waxaanu sharcigaanu raacanaa. Xisbiyada 7 waa haynaa. Waxa weeye markii la xaadiriyey 1 xubin baa maqnayd annaga. Ilaa hadda wuxuu noo yahay inuu commissioner yahay. Marka annagu cidna 2 xifiltanno. Waxa weeye wixii sharcigaas yahay baa la raacayaa. maya anigu afka xisbi ku hadli maayo. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa sharciyadan kuu sheegaya. Waxa weeye Cabdirashiid Fiiraac maalintii kulahani ansixiyey ee gacanta loo taagay ayuu commissioner noqday. Cid bedeli kartaana ma jirto, madaxweyne xilka qaadi karaana ma jiro. Waad ogtahayo madaxweynuhu hadduu doonayo nin commissioner inuu xilka ka qaado, waxa weeye dacwo ku soo oogaya, gudi buu saaraya, dacwo ku soo gaya, golahu keenaya, golaha markaa ama ogolaanaya ama diidaya. Haddii madaxweynuhu soo qoro yidhaaho ina Fiiraac
dembigaasaan ku hayna ha laga saaro golahay u taagin kacan baa loo taagayaa inuu waa loo codaynaya marka sharcigu waxa weeye mar hadduu gacanta ka soo baxo golaha yimaado madaxweynuhuna golaha ma xukumo xisbiyaduna ma xukumaan golahani waa gole qaran oo dhisan oo madax bannaan marka anagu cidna maana raacin laakiin waxaan kaaga wadaa haddii muranku joogo in riyaraa hadduu isagu risaayd karay isagii jirta laakiin haddana waxa weeye waa commissioner markaa si doorashada u dhacdo waxa weeye nin qori waxba yeeli maayo cidna waxa weeye ha lagu kalsoonaada doorashada ha la talo waaye guddoomiye waxaad sheegtay in cid gaara ay wado abaabul qabyaaladi waayo cidda abaabka ka dhowrayso ee wada abaabulka qabyaaladi waxa weeye waa labada xisbiga mucaaradka oo weliba waxaa ugu horeeya faysal cali waraabe faysal waa nin odaya dalka madaxa odaya maalinlawad wuxuu lahaa markii la ansixiyey gudoomiye baasha kale somalilan isku diray anigu isku diri maayo aniga isagu somalilan waa mada la joogo baanu ku xisaabnay wuxuu soo qaban jiray iyo waxaan u qabtay markaasaanu ka xisaabtabana marka waxa weeye faysal baa ugu horeeya rag kale dowlad jiri mayso haddii commission kare la ansixiyo bal waxaynu eegaynaa inay jirta iyo in kale markaa faysal ma cid gaaro oo beel gaaraba uu afka ku dhuftay mise si caama uu sheego maya waxaa ku jirtay cunsuriyad baa ku jirtay anigu waxaanay gudoomiyihii baarlamaanka somalilan baan u ahay beel laguma ihi golahana waad ogtahayoo beeshu isagu ka soo jeedaa ugu badan waa 56 marka inuu markuu leeyahay baasha wuxuu doonayaa inuu isku kaayo diro waxa weeye hab cunsuriyad buu hadlaya laakiin aniga waxa weeye waanu xisaabtabanaayo wuxuu soo qabtay rekordkayagiina waa yaal xamarna waa yaal waana keenanaa ninkii somalilan wax yeelaya ninkaa wax yeelay maya anagu qeyb kama nihin anagu waaba daallo waxaanu doonaynaa waxna bedela waxa weeye muddo badan baanu joognay qofkuna bini aadanka ah shaqooyin kalaanu qabsan lahayn mise qaar baa tabliiq iska raaci lahaa tabliiq baanu raaci lahayn waxna bedelaanu doonaynaayo adigu doorasho qabo markaanu diidno waxaa tidhaahaa doorashii diidaya waa dad ummad la dhibay oo dhibaato ka cararay oo dulmi ka cararay oo cid kasta leh laakiin hadda magacyada aada sheegaysaa aad leedahay waa jabhadood